looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. holaac somali tv, subscribe please. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Lucky, sidoo kale saaxiibkay Pose waa eeyayga. 8 sano ka hor aa la ii keenay, intaas waa isla soo kornay. meel walba markaa aadaay, markaan wax baranaay, markaan supermarket aadaay wuu ila joogaa. laakiin habeenkii Halloweenka intaana la gaarin isbuuca ka dhinaa wuu lumay eeyayga, meeluu ka baxa kala sheeg naxdin. haddaba ilaa amarkiis waxaa isku soo beegmay xilliguu eygeyga lumay iyo gurigan marka waxaa degnaa Adams, kuwa la yiraahdo lamaano ahaa oo isku dhex dileen. isla habeenkaas lamaano cusuba u soo guuray. sidoo kale gurigan jinniye balaayo lagu arkay, laakiin ayaka waxaas waxba kama gelin. guriga alaabtii iyo wixii soo dhigtay. haddaba meesha ugu la yaabka badan waxay tahay xilli saqdhaxay soo guureen, saacaduna waxay ku beegneed 9 saac oo habeenimo. ani eegeyna bisaa soo jeednay, gaari xamuula meesha imaaday. haddaba isla markaas eegeyga Pose wuxuu ka fiirinay daaqadda. sidoo kale kuwan alaab badanba ma haysanin, anigana TV-ga daawanaa. waxaan ku yiri war eegeyga maxaa dhacay, dib miyaa jiro? bis daaqadda imaaday, isla markii way xaroodeen sababtoo ah alaab badan maysan haysan. haddaba eygan marka wuxuu arkay sababtoo ah waxaa ka qaldanaa. waxaan ku yiri war hayda maxaa kaa qaldan, sidaan ma ahaan jirin, maandhacyo xunka. wax inuu ii sheego wuu diiday, meeshuu ka qaqaylinayay. ilaa amarkiis markii dambe madaxa u salaaxay. haddaba lamaanayaashan waxay wateen gaari madow. ninkan odayga shuluqa ka soo degay koofi iyo wuxuu watay bakoorad, xaaskiisana way la socotay. isla markaas xaaladdu waa iska fiicneed. markii dambena bisad yaroo madow way soo jiideen. anigana waxaan ku yiri eegeyga ma jeedaa, bisadaasaa saaxiib la noqonaysaa neo. TV-gan soo deminaa, markaa isii sugneo wax yar. aniga waa yaabay sababtoo ah eeygan weli daaqaduu taagnaa, wuxuu dadaabanayay. anigana TV-ga soo deminaa, marka waxaan ku yiri war hadda weli meesha maxaa ka qabanaysaa, kaalinio aan seexana. waa xili dambe wuu imaaday, waa wada seexanay habeenkaas. subax markii la gaarabo eegeyga ilmahu jooga. aniga waa naxay, jaranjaradaan ka soo degay. aabbahay iyo hooyadayaa weydiiyey marka meeshii ku quracanayeen. hooyo, eegeyga Pose ma aragtay? aabbaana ma aragtay? maya, amuu qolkaada ku jiraa. qolka anaawa ka baaree, cuntadaana xataa u diyaarina weli muusan cun. bis banaankan ka raadi, eegeyga meeluu aada kaala sheeg. aniga waa yaaba sababtoo ah eegeyga sidaan umuu lumi jirin. eegeyga Pose waa u wacay, meel walbaan ka baara waawaay. marka waxaa isiri amay dhib ku dhaceen sababtoo ah saan umuu maqnaan jirin. markii dambe waxaa imaaday xaafadaha deriska. gabadhaan marka farxiyaa la yiraahdaa waan kusoo qarqaraacay. waxaan ku yiri naydha farxiyo, ma aragta eegeygi? maya ma arkin saaxiib. oo muu kaa lumay? booliiska ma ku dacwaysid arrintaas? ilaa amarkiis aniga meel walba saa uga baaraay, waa daalay. hal guriyaa ii dhinnaa, guriga macnaha loo soo guuraay. markii dambe hortiisa imaada, waa qarqaraaca, wax iga furaay ma laha. waxaa isiri marka kuwaan maxay damacsan yihiin, taloo albaabka maxay u furi la'yihiin? wah, markii dambe albaabka la iga furay, gabadhaana soo baxda. marka waxaan ku yiri eegeyga Pose ma aragtay? war eegaada maxay tusahay, maandhacyo, timaa guduudan. wah, maxaa kaa qaldan? waraa cunugiiraa tahay. oo sawirkan fiir, bal ina aragtaa laga yaa ama gudaa ku jira. waryaa waa ku dilayaa, cunug yaraa tahay, wax baro intaa ay raadinaysid. eyna ma arkin. midda kale eeyada waaba ku casheena, haddaa arki lahaa. caawa cashaan ka dhigan lahaa hilibkiisa intaan jarjaro. aniga naxda. ilaa amarkiis anigoo xaafadda joogo, dhulkan ku dhacay ma aqaan waxa eriday. kadib waxaaba arkabo sarirta hoosteeda eegeyga ku jiro yaa ii geliyay talow. wah, markaana ma neefsanayo. sidoo kale korkiisa dhaawaca ku yaala marka shaki ay dilay. marka waxaa sir ku noo dhawaa aad dileen show sir toosteedina ay soo galiyeen anigoo hanaaqsan albaabkan ku soo qarqaraacay huriyada maxaa eegeeyaydan dadila bisadiinu wax yeeleeyay markaas aad dishan aniga eegeeyay waa u baahanaa aadan u jecel haddaba nasiib xumo eegeeyay waa soo aasay meeshaas ayna ugu dhamaatay waana qisas xanuun badan oo dhacday asxaabeey la gasaara maadsan sheekadan waxay ugu dhacday 2 sano ka hor sidoo kale waxa iska watay doontayda aniga xaaskeygan waxa u soconay dalxiis habeenkaas kaluun badan aan soo dabanay waan iska baashaaleenay sidoo kale kaaran dheeleenay heesna way daarneed dumar magaca guud iyo maanta way la siman tahay maskaxdiyo gaaraadkiyo midna way ka mudan tahay caadi ma ahano heesta scrode markaasa waxaa dareena qof oo agteena soo maraayo oo alaabteena xadaay wariyata waraaman dhacyo waray ma garanaysid miya anigana waxaan ku yiri warheeda maxaa u baahan tahay caawimaad ma ku siiya markaas uu igu yiri niyo gaska iga baaba'ay gas meedin ka helaya may saaxiib gas ma hene aan ku sii qaadnaa haddii doonti maadaama ku shaqeyneen may oo ma baahniye kalon badana u baahanahay saaxiib ma isiisan war meeshan ma hooyaday aabaha kule wara socod gurigiina aad waqdab ka cunay warsa saydin saaxiib maanta waa adduun birin waa aakhire aad iska dhigni oo waa ku sidee ama caaw inaan ku dilaarta adi xaaskaada dalxiisa soo aadeene war maxaa noo malay sooriya aqoon ma noo leedahay horta edab yeelo anigana waxaan ku warheed xiligan waa habeene waana mugday sida ula qabsatay markaas uu yiri barashadiina waa ku faraxsanahay markala aan is arkeena hadda gaasera ay ugu jirto waana si socda ninkan wax kale oo damacsanaa gaaska kama u dhamaaninba xaaskeygi aan waxa is weydiin ninkaas maxuu damacsanaa talo xiliga jiifka la gaaray aniga xaaskeygo jiifna ninkana waa aragna qolkeena ku dhex jiro yaab ileen doonteena macnaha markab ahaanay ahayd qololay lahayd aniga naxdin urmaando aan maxuu naga soo doonay kadib doontiisii uu qaatay uu orday habeenkaas oo dhan maana seexan subax dambe booliiska ku soo dacweynay waxina yiraahdeen waa qabanayna waa burcad weyn asxaabi la gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina mahadsanid God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.